u xisaabtamaynin iyada oo muddo bil ka badan ay u suurtogelila adahay in ay ka gudbaan xadka waddanka lubnaan maantaoo u dambaysay tiro badan ayaa ciidamada israa'iil looga dilay loogana dhaawacay waa sida ay sheegeene waxaana saraakiisha ciidamada israa'iil ay sheegeen in tiro ka badan intii uga dhimatay muddo sannad ka badan oo dagaaladu ay ka socon hayeen khaza tiro ka badan in wakhtigan kooban ee dagaaladu xadka lubnaan ay ka socon hayaan ay la kulmeen gaadhi ilaahay soo diray ilaahay ummaan odhanaynaayee xataa haddii bil'aadmi malaa'ig ama cid kale loo soo adeegsaday gaadhi ilaahay soo diray ayaa maanta gelinkii hore waxa uu weeraray israa'iiliyiin tiro badan oo gaadhi ama bas la socotay waxaa la sheegay in labaatan ciidamadooda ah ay la socdeen dhaawucu ilaa iyo conton ayuu gaadhay markii dambe warar cusub waxay sheegayaan in ay dhinteen ilaa iyo shan kamid ah dadkii halkaasi ku dhaawacmay ninka waxaasi geystay ee gaariga xamuulka awaday muxuu ahaa xagge ayuu ka socday iu xidhiidh la lahaa faahfaahiin ayaan ka bixin doona haduu alla idimo dhinaca kale warar dheeraada waxa ay ka soo baxayaan weerarkii dhowaanto isra'iil ay ku qaaday waddanka iiraan iyada oo khuburadu ay ku macneeyeen weerarkaasi inuu ahaa mid ay israa'iil ugu tala gashay inaysan iiraan ka bixinnin jawaab balse iiraan waxay sheegtay in jawaab ay bixinhayso faafaahin ayaan arrimahaasi o dhan ka bixin doonnaa dhegaystayaal hadduu aan la idmo taarikhdua todobylabaatanka oktoobar sannadda labada kun iyo afar iyolabaatanka waxaana soo gelaysa habeennimo isniina ku soo dhowaada warkaasi oo faah-faahsanne haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno israa'iil waxay la kulmaysaa caqabado aad u badan oo sidii ay ku tala gashay ama ay ku xisaabtamaysay aan ahayn israa'iil wayiska socotay waxayna doonaysay in ay dad ilaahay abuurtay oo dhulkaodii deggan ay iska layso dhulkoodana ay iska qabsato hantidooda iyo wax walba ay sidaasi kula wareegto ama ku burburiso laakiin marba markaa ka dambayso dhiiqo ayay sii gelaysaa ayadoo isku halaynaysa caawimaadda tirada badan ae ka helayso waddamada reer galbeedka sida maraykanka oo kale waxaa maanta ugu dambayntii israa'iil waa maanta oo u dambiso axad ahayd ay sheegtay in ay kala kulmayso culays iyo iskacaabin aad u badan dhinaca waddanka lubnaan koonfurta waddanka lubnaan dagaalada ka soconhaya ayay sheegtay in ay yihiin kuwo aadu culus ilaa iyo haddana ay uga dhimatay askar badan oo intii halka sane ka badnayd ee dagaaladu ay ka soconhayeen markii maalintii u horreysay ee weerarka uu bilowday toddobadii oktoobar laga reebo wixii ka dambeeyey tirooyinkii askareed ee ku dhiman hayey marinka ghaze iyo deegaanada reer falastiin tiro oo aan ka yarayn ayay sheegtay dhimasho iyo dhaawa in ay ku noqdeen xadka lubnaan bil ayay ka badan tahay inta ciidamada israa'eil ay si walbay sameeyeen ciidanka loo soo kordhiyey diyaaradaha iyo hubka loo casireeyey wax kasta la sameeyey bil ayay ka badan tahay inta ay u suurta geliladay hal tallaabo in ay horay u qaadaan oo ay la kulmayaan iska caabin waxaa sidoo kale fahmay xoogoga xisbullaahi qaabka loola dagaalamo iyo qaabka ugu sahlan ee ay mar walba uga hortegi karaan xisbullaahina waa xisbi aen awood leh oo markaa si aan waxba reeban haynin <muchas> oo ayagu doonahaya in ay halkaasi ku dhintaan waxayna haystaan hub maanta waxaa xisbullaahi ay gelinkii hore ay direen diyaarado dronisa diyaarad ka mid a diyaaradahaasi ayaa ay sheegeen iyaga oo muuqaal iyo warbixin hadaayay soo saaray in horumar aad u ballaaran ay sameeyeen ayna burburiyeen saldhig ciidamada israa'iil ay lahaayeen iyo sidoo kale magaalo ay ka soo duubeen muuqaallo gubanhaye ayaga ayaa garanhaya sistamka ay ku soo duubeene waxay sheegeen in magaalada lagu magacaabo akre oo ka tirsan israa'iil ay u direen diyaarad aronisa taasi oo gaadhay ayada oo aan wax xog a laga haynin oo qalabka digniinta bixiyo aysan dhawaaqin kadibna duqaymo halkaasi ka geysatay ugu dambayntii waxay sheegeen isra'iliyiinta booliska in ay dad ku dhaawacmeen ilaa iyo laba qof sidoo kalena burbur wuu ka dhashay diyaaraddaasi balse maysan sheegin wax dhimasho ah waxay haystaan xisbullaahi diyaarado sida aynu og nahay sidaasi ah oo aan qalabka digniintu sii sheegaynin meesha ay doonaana ay markaasi inta ugu badan ku ridahayaan horay ayayna u dhacday oo dhowr mar oo hore ayaa xisbullahi ay diyaarado ku weerareen saldhigyo iyo degaano ka tirsan isra'iil waxaana sidoo kale la sheegay in saldhiga ciidamada isra'eil ama warshad ay isra'eil leedahay oo hubka soo saarta iyo qalab oo lagu magacaabo galaylood ay duqaymo xooggan diyaaradahan dharoniska maanta gelinkii hore ay direen ay ka sameeyeen way duqaynayaan kadibna waa ay isku qarxinhayaan marka waxyaaloo badan aya la kulmayaan arrinta ugu daran ee maanta israa'iil ku dhacday ayaa waxay ahayd in sida aan kor ku sheegnay gaadri ilaahay soo diray uu soo weeraray israa'iil kaasi oo xadka iyo xuduudahaba ka soo gudbay oo bartamaha talaaviif gaadhay waxaa la sheegay gaarigaasi oo ahaa mid ka mida gawaarhida xamuulka qaada oo u waday nin asalkiisa uu falastiin yahay balse dhalashada israa'il haysto kaasi oo loo ogolaaday in usga kala goosho deegaanada ay israaiil xoogga ku haysato iyo gudaha talaaviif iyo deegaanada kale israil ogolaansho sidaasi ayuu haystay marka waxaa la sheegay in ninkan uu gaariga uu waday ee xamuulka ah ku dhuftay bas ay la socdeen dad badan meel boostaajo oo baabuurta laga raaco waxaa la sheegay baskaasi oo wararkii u dambeeyey ay sheegahayaanee gudaha israa'iil ka soo baxaya warbaahinadooda kala duwan in dad ilaa iyo conton ku dhowaad ah ay ku dhaawacmeen sidoo kalena dadkaasi dhaawacmay ay ku jireen labaatan askarta israa'eil ah markii u dambeysay wararka hadda soo dhacaya ilaa iyo shan ka mid a dadkii ayaa u dhintay dhaawacii soo gaadhay lama yaqaano in dadkii shacabka ahaa ay yihiin iyo in askartii ay yihiin balse waa ay dhinteen waa weerarkii

oo isaga iyo saraakiil kale goob ay uga qayb galhayaan sida sawirada halkan aad ku aragtaan munaasabad la sheegay in lagu xuseeyey toddobadii oktoobar oo dagaalka faransiin markii uu soo bilowday ahayd jabkii xooganaa ee ku dhacay waxyaaladii soo gaadhay ayay xushayeenoo binyamin natanyahu xusaayaqylamaraootasi ma aysansidaas uga fogesidala sheeaao marki uulidhaca kadib ayaana binyamin natanyahu iyo wixii la socday dhulka hoostiisa lagula cararay ninkan wuxuu sameeyey wax cajaa'ib ah waxaa markii uu gaaiga sidaas dadkaas u jiirsiyey iyada oo dadka ay soo degahayeen qaarkood sida la sheegayo kadibna uu la raac raacay ra sida ugu dhibyar e markaasi uu ugu dili karo asaga oon kala eegan haynin shacab hadday noqoto amaba haddii ay noqoto ciidan waxaa iyadana cajiibahaydoo la sheegay in ninkani uu soo degay dadka illan wa ay khalkhaleene oo uu toori la dhex qaaday oo ku dhammaystiray qaar kamid a dadkii dhaawaca uu soo gaadhay oo kala carar iyo meeshii xaalad khatar ah

oo markii gaarigii iyo wwuku same kara ku sameeyey malaha gaaiga uu la galay meel uusan dhaqse kasoo saari karin in wxii u gaai karay markaas toori la deaadadaabagoa ninkwaa adilaacidamadu waay sheegeen in ay toogteen balse qaar kamida warbaahint isral waay sheegaaan in ninkan marki xaalkiisa la arkay ay dad shacab ah oo hubaysani soo toogteen waxaa durbadiiba soo dhaweeyey kooxaha reer <gare> falastiine muqaawamada iskacaabinta ee israaiil kasoo hor jeeda sida xamaas iyo islaamig jihaad labadooduba waxay sheegeen inay ugu hambalyeynhayaan mujaahidkaasi maanta waxyaalada badan yuhuuda gaadhsiiyey ayagoo ugu baaqay in dadka shacab iyo ciidan iyo dhammaan jaanisyadaasi oo kale aan la beerdaraynin laga faa'iideysto mar walba reer israaiil dhibaato ayaa haysata sida aynu ognahay binyamin netanyahu uu la kulmayaa ma jirto gudaha falastiin ama lubnaan dad laga cabsan hayo oo hubaysan ama gawaari wata ama qoryo wata ama mindiyo wata oo dadka layn haya ayaga marka maxaa dheeraad ku ah israa'iiliyinta laftooda ama muslim ha noqdaan ama gaal ha noqdaane kuwo ka soo hor jeeda sida uu wax u socdo oo naftoodii nacay oo qac iyo qubti ka badatay oo argagixii uu ka batay oo husbitaalla badan ay yaalaan dadka khalkhalka qaaday qaylada iyo dhawaaqa daryaanka rasaasta iyo

oo hadda sidaasi husbitaallada loo dhigay marka dad badan ayaa kasoo hor jeeda sida ay waxu socdaan sidaana inaan nolol iyo horumar lagu gaadaynin in nabadgelyo israaciil ay hesho aan lagu gaadaynin ayay qabaandee dadku aqli way leeyihiin ilaa nin iska doonaya isaga oo taageero reer galbeed ka wata inuu dad dhammeeyo dhulkoodana u qaato wax iska dhibyar oo layska heli karo ma aha dad badan waa ay ku baraarugsan yhiisga laftiisa waa og yahay malaha meel aan lagasoo noqon karin ayay la gaadhay oo waa aynu wada aragnaa marka wuxuu dheer yahay dhinacyada kale ay dheer yihiin in ayaga dhexdoodii mar walba cid wax dilaysa ay ka soo baxayso cid qori la soo baxayso oo wax toogan haysa cid toori wadata cid sidan hadda aynu aragno gaari jirsiinhaysa waxaa hadda ay kusoo dhowdahay in qof kasto reer israa'iil ah loo sameeyo askar ilaalisa si aan meel un loogaga soo boodin marka xaaladdu halkaas ayayba maraysaa oo dhibaatada caadka u xoogan ayaa ay la kulmahayaan reer banu israa'eil

iskaashanhaye maraykan iyo israaiil ayaa isku horraynhaya kadib ayaana wada hadallo ay iman hayaan kooxaha reer falastiin waxaay taagan yihiin haba yaraatee ma jirto wax dabaca oo aynu ka samaynhayno go'aankeennii hore iyaga oo hadda isku dayaya haddii haniya iyo sinwar ay dhinteen oo ay dileen in ay soo dabcayaan oo sidii hore ay xaaladdu ka soo dabacsanaanayso balse waxaa xaqiiqa a dadka hadda haze ka dagaalamaya in aysan nolol iyo raaxo waxba ku falaynin aynana in ay helayaan iyagu ay gaarayaan xataa in badan aysan u arkin marka waxay u arkaan wadada keliyaryaaduunay ku liibaanayaani in jidkaasiaaan ay taay dadku haddii ay wada dhimasho rabaan oo cid walba sidii waxna ay u dililahayd yaduna u shahiidi lahayd ay rabtana xataa hogaamin uma baahno qofka dadka waxaa la hogaamiyaa markii system iyo qorshe lagu guulaysanhayo oo wadama lagu qabsanhayo oo wax lagu waxaynaya markaas baa sistamo iyo maskax la rabaa laakiin adigu haddaad doonayso in aad dhimato waxna aad disho dee adigaaba adaa isku filanba uma baahnid wax kale oo dheeraada marka waxay diideen haba yaraate ay si horu dhac u soo saareen in systamkii iyo qorshihii hore ee wada hadaladii hore وح كبد دلنا راتا ايسان عيسان لا إيمان هينين وحال شيء جا إن لدونه يا إن وقت يرلا سمايو أو محابيس لوكالا كلا إلى اللي حمال أو حب جن أتاسي أو آن إن رين هاينين هينين ودعا الله ضعيف القاضي كسيس عريان يعني. أود بيجنا إسرائيل وحي قزاء كود ذي حسوق حتى أفقها وحاي in شيء إن وح هذا الكهدا لو شيء جا هيو هبيع رعت بالوح دبع أي سمايان أركان سيد هيو marka xaalku waa uu isku cakiran yahay bariga dhexana xaaladiisu waa ay sii huraysaa waxaa kale warar dheeraada ayaa soo baxaya duqaymihii dhowaanto israaiil ay ka geysatay habeen hore wadanka iiraan dowladda iiraan waxay sheegtay in ay ka jawaabi doonto iyada oo weerarkii israa'iil uusan khasaaro aad u badan oo sidii laga yaabanaa aysan ka dhalanin oo khubrada qaarkeed ay sheegayso in israaiil talagalkeed uu ahaa marka horeba in aysan qaadin weerar iiraan ku qasbi doono in ay ka jawaabto haddaba haddiiaynu ku soconno xili habeen weliba gudcura israa'iil waxa ay garaacday goobo badan oo ku yaallo qaybo kala duwan oo waddanka iiraan ah qaraxyo ayaa laga maqlahayey magaalada caasimadda ah ee tihraan oo ku taala xudunta waddankaasi militariga israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in duqaymaha ay ahaayeen kuwo sax ah oo bartilmaameedsan اين كل فتان نظام الدفاع الجنت على هؤذا إيو أو ذه هؤذا إيو صدق وكلا حرمة الجنت على ذه لقو ama lagu farsameeyo gantaalihii lagu weeraray israa'iil dhowaanto ee iiraan ay soo riday ee ahaa balaasticada ilaa iyo hadda macadda waxyeellada uu geystay weerarka israa'iil iyada oo ay sheegtay iiraan in aysan jirin waxyeello sidaasi u badan inta badan waxa ay dadku sheegahayaan israa'iil in ay doonaysay in aan looga jawaabin oo iraan aysan ku kasbanaanin in أي سو جوابته إيران لفت هذا مرك هذا هذا الكذا لفيريو جوابته أي شيء إن أي بحنا يسوب بكل كيف بقل لكن إن أي جواب هيان يعني الحق ليهن إن أي كجوابا واحد لجوس ميجي إن طبعا سد عصي أيه دكتور شيء جان يعني. وسارد الرماه دبده إيران يا آي أي إن إيران أي كجوابي دونته دقيمه دو عرقاء يذا آكوت المعني حد أو أي in tehiraan ay xaq u leedahay in ay istifaado israa'il ayaa weerarkii sabtida waxa ay ku tilmaantay in uu yahay mid aargudasho ah oo ay uga aargudan hayso iiraan weerarkii ay mar hore ku qaaday gudaha israa'iile gantaalada balaastiga hybarosoniga ay gudaha israa'il ku dhacaan kuwaasi oo ka baxsaday qalabka loogu tala galay in ay qabtaan gantaalada la soo rido dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in duqaymaha israa'iil ay ka geysatay gudaha iiraan subaxnimadii saabtida en lagu weeraray ama lagu beegsaday warshadaha lagu soo saaro gantaalada balaastiga iyada oo la xigan hayo sawirada dayax gacmeedka israa'iil waxa ayna bartilmaameedsatay xarunta shidaalka dareeraha ee gantaalada iyo xarumaha laga soo saaro sida ay sheegtay reetaris inta badan qalabka wax soo saarka gantaalada balaastiga ah ee iraan waxa ay kala soo degtaa dhinaca shiinaha oo waddanka shiinaha inay ka keento ayaa la sheegay haddii haddaba ay dhab noqoto in la beegsaday waxaan markaasi arki doonnaa dibudhac xooggan oo ku yimaada soo saaristii gantaalada noocaa si a dawladda iiraan ay soo saari jirtay ilaa iyo muddo hal sana ayaa laga yaabaa sida dadku ay sheegayaan in ay dibudhac noqoto balse waxaa xaqiiqo ah waxyeello aad u badan oo sidaasi inaysan ka dhalanin taasi oo ay uga gollahayd israa'iil in aysan la kulmin jawaab culus maadaama oo iiraan mar walba ay sheegaysay haddii israa'iil ay soo weerarto in jawaab dhigaha faraha la geliyo ay bixin doonto qodobkeenna dhegeystayaal intaasi ayuu koegaya waxaay noo ballan haduu allayedmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu